waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنا ونكسن داودي الوحد كسر دواتا وركا سومالي شانل ويدين كغي مانا يا حرون تلبادي وكولي هي مقالة نيروبي وركنا وحاو ديارين ويدل سعود سيواني وأحمد الساق عبد أحمد لقاي قضو بدأ دوركا يوكو دا وانتون دان داودي الوحد كامي دا وزيرك أريمها الدبادة يدير قلين تامال قشيغ حكومة دا سومالي أي وفتي وهو قامين أيو أي ماان تاوام ببحاي مقالة دا دي سابة يحارون تا دالك إثوبيا هالكا سوو كفر ميدونو شركة وزير دا أريمها الدبادة يودما دا يقاد مدحوينها سومالي لان أي ماان تا فوري حارون عسوة أي لاتي وزارة دا حانان دا حولها يا سومالي لان qaar ka tirsan xilibanada laga soo doorto deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo mudooyinkii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay la kulmeen jaaliyada ka soo jeeda gobolkaasi ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Gudoomiyaha wakiilada Soomaaliland ayaa isugu yeeray mudanyaal xisbigiisa oo ka tirsan aqalka baarlamaanka iyadoona xilibanada ka soo jeeda xukuumadda ay ku gacan seereen. Jaaliyada Puntland ee dalka Finland ayaa soo dhaweeyay magacaabista cusub ee wakiilka Puntland ay u magacaawday waddanka Finland Engineer Cabdirsaaq Guray. Qodobadaas iyo qodob kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya ee wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta uu dalka Ethiopia halkaas uu ka furmi doono shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada IGAD. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya ee wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Wasiirka saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aden Cade ka hor inta uusan ambabixin ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu yahay sidii uga qayb gali lahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada IGAD uga furmayo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in shirkani ka dhacay magaalada Addis Ababa looga hadli doono horumarka wadamada IGAD iyo xoojinta xiriirkooda, isagoona hoosta ka xariiqay in shirkaasi uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta furay xarun cusub oo ay yeelatay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha Maxamed Aadan Dirir. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha xarun cusub oo ay yeelatay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland. Munaasabad loo qabtay xariga jarista dhismahan oo ku qabsoontay isla xaruntan cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ka soo qayb galay koox ka mid ah golihiisa wasiirada haween Marti Sharaf iyo dadweyne kale. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Awdahir Cali ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay waxaana uu ka waramay waxqabadka wasaaraddiisa, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay qorshaha uu ku fuliyay in wasaaraddani ay yeelato dhismo cusub oo uu sheegay inay ku jirtay waxyaabihii uu ballan qaaday. Waxaa oo kaliya oo runtii aad iyo aad qayb wanaagsan ka qaatay dhismaha mashruucan, dhismaha mashruuca Aruuri, dhismaha mashruuca Aqool Caday, dhismayaasha xarumaha wasaaradda xanoonaha qaar imaka soo socda, qaar annaku aanu furnaana cid ugu yeedhan xarumooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobollada iyo degmooyinka oo 12 ba gaaraysa sanadkan, imika bisha soo socotana 3 meelood ah 6 meelood aan furayno, 3na wasaaradda maaliyadda u dhistay, 3na hay'adun u caawiyeen. Aad iyo aad baan mahad ballaan jeedinayaa. Munaasabadda isla waan mahad ballaan jeedinayaa wasiirka hawlaha guud oo ka saddexaad ah oo runtii mudan ma joogay miyaa wasiirka
مناسبة دو وقت جدكم نايا وحى وقدم بين تكه هذي مدحونها سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو وحنا وشجعين الحكومة دي سهم يد وينسين يسوسيد الله حنان لها حولها تاس مشروع عسوا مشروع وين هذا حلو ولا بدأ بتنورشين نوي حلو ولا بدأ بتنورشينا وحى سومالي كده كتهوية وحى سومالي مد كتهوية إننا أما هن نقطتين عكسين نقطة نورش ذات خان نقطة أما هن نقطة إكسبورت كي يحولها أيوة إحنا كسر قال هن نقطة ووح أينو نورش إن أنت وين أينو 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 كل جسر نوي سر الدرادة إن المر والبا أهمية إلى رأينو سينا واجب إن سعر وي بركة فرحان وين بيجي تاي إلى ما تحفل ذاك سو قام كلام فرتان ك وزير بحمل على بعض وبعض قادنا أديانو دولة دناي inaanu gacan weyn ka bixino gacan weyn ka bixino kana siino hay'adda ku shaqule horumarinta xoolaha dhaqankooda goofintooda dhismahooda iyo horumarintooda inaanu gacan weyn ka geysano ayaa waajib inuu ahaa waayo waa nolosha ugu weyn ee dalkeena dadkeena haysano weeye marka aad iyo aad baan ugu baahanayaa wasaaradda iyo intii ka qayb gashay iyo intii la dhistay wasaaradda intaba محمد آدم دير التلفزيون العالمي جاي سومالي شانل هرجيسا. قدوميها وكيل هذا سومالي لنا يا سوقي ريم مدنيا الحس بيجي سو كاتر سان أقل كبرلمان كا يضو حلبان هذا حكس وجد حكومة دا أيكوج عن سرين ففهين دور كان وح مركلينو حيا وريها يجا محمد آدم دير. يضو تضباط كهرئين دا في خلاف حوجني سو كلا دح قال يا حلبان هذا قلها وكيل هذا سومالي لنا إسلام مركان أي لبي سيدات كم مدنيا أقل كاسي وكلا سفتين حسب يضو كل مية يوضني أي وحمانت كلنا عادي هين السجوي يا ريح حلبان طا جرس حسب يوضني قدوميها أقل كوكيل هذا سومالي لنا عبد الرحمن محمد عبد الله عرا سيدك لو حمانت الله بلنسنا إلا صحيح إسلام مركان قلها يا هرفريستان حبناها كوميشن كعصوب سومالي لنا وحنا كلا دري قدومي كحيان كقلها سي باشا محمد فرح قلوه في عري حبنه يدي دور شوي في قرنك عصبة أقولها يمي قدي قارمها قديها دفاعيين بالقلية ده واجب كلها إن هو بيان نمار حبنها سه إن يبوحيين شروطه يسوي شيئين تودين أقولها وفديار waxaan jecelahay in xogayaha guud u akhriyo xubnaha magacyadooda waxaan goob bixisaa golihii iyo fadhigii simaanta ma wala qaban doonaa insha Allah sawu dhaxsatana imka fasax maanta dibba loo dhigay sabaq ar kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ugu jira xisbiga talada dalka hayaa kulmiye ayaa shir jiraayd ku qabtay hoteelka xaraf ee Hargeysa waxaana ay qaadeen kulankaasi aan caadi ahayn ee gudoomiyaha golaha wakiilada isugu yeeray xildhibaanada xisbigiisa oo ay sheegeen inay dhamaayeen 12 xubnood oo sidoo hadalka u dhigeen waxaana yiraahdeen anigu kullay hadalka ku sii dheeraan maayo waxaan leenahay ummada waxaan u sheegaynaa doorashay inuu baahanahay dadagan bay inuu baahanahay nabadgelyo inuu baahanahay ummadina u wada jeeday inuu baahanahay oo doorashada wada diyaar ah hadii xeerkii ummadan wada dhaqayay inuu heshiiska ku haynba qofintu jeebkiisa ka soo qoto waxa isaga anfac ku qorayo waxa doorashada komishanka loo saxay xal ka doonaya ee la isku joojin maayo hadii la yiraahdo waxa filaya in waxyaabo kale ay iman doonaan oo de fartan anaga leh isagana anaga dooranay hadii say dhacdo in oo gudoomiyuhu deeyo isagu awoodiisa uu yiraahdo aniga awood leh taaniguna awood leenaan isticmaali doona community-gu maqlay arintaas inaan doonaynaan doon waxa kale ma naawadin waxa dhacday tii in la horjoogsaday labada qodob iyo taal cadeynayo inta la cadeynayo hakiyaba yahayd halkii ay qoladii qalad ka sameysay ay qaladkoodii ka saxi lahayd ama ay oran lahayd sidaas ay u dhaceen waxay ku darsadeen inay lahaa inay lahaan la is joojin maayee golahi baan furayna golahu sidaa ogtay wuxuu ku shaqeeyaa sharciyada wuxuu ku shaqeeyaa majority wuxuu ku shaqeeyaa hal dheeri 73 iyo 63 maalo kala baxa kontan mudane ayaa soo jeediyay war golaha kiya iyagoo 15 ay lahaan hakim mayno horta ceebta maanta halka ka dhacday lama wada laha si loo galo doorashada waqtigeeda u dhacdo
waxa bulshadu maanta ay ka dhareegsan tahay khaladka laga galay iyo sida loo majare habaabiyay ee xeerkii goluhu uu ansixiyay xeer aan ahayn loogu gudbiyey golaha guurtigta. Waanu leenahay guddoomiye hawshaha laga garnaqsado ee ha gelin oo ha furin golaha, waa iska dhiga mare. Dabadeedna xildhibaano tiro kooban ayaa saaka u tegey, waxay nagu cambaareeyeen oo nagu dhaleeceeyeen inaanu diidayno doorasho dib loo rido iyo xilgudasho la'aan. Ma waxa xilgudasho ah oo xilgudasho noqonaya in xeerkii dhammaa ee goluhu ku shaqaynayay la foojiri garee. Soomaaliland iyo xeerarka u yaala iyo xeerka dastuurka ayuu dhowrayay. Nin haddaba isagu doonaya inuu maanta dalkii xukumo oo gurigiisiina gubanayo waa ayaan daro. Golaha wakiiladu maanta dadkaa waxaa suraya guddoomiyaha iyo dhowr kale inay la socdo. Laakiin annagu waxaan leenahay ummaddana waanu turaynaa, golahana waanu turaynaa, walaal haddaan xitaa garnaqsi aan rabno deena la garnaqso. Si kastoo ahaataba, hurgunka ka dhexbaxaya golaha wakiilada Soomaaliland ayaa soo shaacbaxay kadib markii ay xildhibaano xukuumadda taabacsani ka daba ordeen xeer uu guddoomiyahooda u gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka ayaa la kulmay jaaliyadda gobolkaasi ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd xuguran iyo soo dhoweyn ayaa waxaa loo qabtay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo laga soo doorto gobolka waqooyi bari Kenya oo ay Soomaalidu degan yihiin. Waxa ayna kala ahaayeen xildhibaan Maxamed Shideeye iyo xildhibaan Ibraahim Saney, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo jeeda waqooyi bari Kenya iyo kuwa Soomaaliya kasoo jeeda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale iyo ururada haweenka ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Madaxda sharafta leh ee martida nala joogta iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galay meeshan maanta, waxaan leeyahay soo dhawaada aad baan u mahadsan tihiin. Xafladan caawa waxay ku saabsan tahay laba nin oo sharaf la oo odayaala oo madaxa oo xildhibaana oo baarlamaanka Kenya ka tirsan oo walaalaheennana soo booqday oo nagu soo booqday in ay ogaadaan xaaladeena halkan aan ku sugannahay, ayna soo salaamaan, wixii fikradahana ay nala wadaagaan ayaa nala jooga. Waxaa masalan dadka qaxootiga ah iyo dadkii soo maray, marka nin odayaan iska ahay nin reer wajeeran iska aha wajeerna sida ogsoon tihiin waa magaalo caan ah. Dadka yaryar weli waxaan rabaa inaan u sheega, Wajeer waa magaalo kasoo qayb gashay halgankii Soomaaliya. Dadka barkiisoo aniga oo kaleeto waxaan nasiib ku leeyahay, waxaan joogay waqtigii reer Wajeer uu kasoo hoyday waraabaha la dhihi jiray, ma ogsoon tihiin? Yaa hororkii waraabaha, yaa marka aan soo dhaweynay martida noo imaaday. Waa marti qaali ah, waa marti meel dheer noogu imaaday. Inaan mahad gaar ah u jeediyo dowladda Kenya ee xildhibaanada ka yihiin xildhibaan Shidiye iyo xildhibaan Saney, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Minnesota. Waana ku mahadsan tihiin waddanka Kenya shaqada fiican ay ka qabatay gobolka Jubbooyinka. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqeyna. Waxaan idin leeyahay mar labaad ku soo dhawaada magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minnesota, insha Allah. One of the best solutions is we should fight Mira, because if we can stop Mira and place Zaka in one central position, then Somalis will be self-sufficient. You can imagine fighting Mira on one hand and having a central way of collecting Zaka and dedicating that to our priorities, then we'll be solving most of our problems. Without taking much, I'm sure it is late, we are going late into the night. Somebody talks of road, tarmac road. I think Honorable Shidiye is in a better position. We will highlight the road goes to his constituency, and I'm sure the first segment for tarmacking has been signed, the contract has been signed, he's in a better position to share that with us. One big lesson I have learned in the United States
is the level of maturity of United States institutions of governance. The levels of maturity. To a level where a school committee has been elected, democracy that has Mali. Media tiktok ninka cadana u tiktok u dhigay Al-Qaeda, Al-Shabaab, waxay kullu waxaa laga hadlayaa on Muslims. Middaasna waa anaka waa inaan joojino. Marka walaalayaal ayaa waqtiga nimi u dheeraynayay, caawa waxaan ku gabagabaynayaa inaan kulligaanbo qaamahan isqabsanno oo mid aan noqonno oo waddankayna aan u halgamanno. Soomaaliya xornimo u baahan tahay maanta. xornimo oo cusuban oo midnimo iyo muwaafaqo keenay. Soomaaliya hadda three regions are very peaceful. Only maybe two regions keenay baa soo hartay. Those two regions ni in la hagaajiyo. Marka hadalkayga waan soo gaabinayaa. Waa mahadsantihiin dadkiina soo dhaweeyay. Waliba waxaan ku farxay wiilasha cusubana hadda dowladda maaragtay Congress-ka la shaqeynayo ama representative oo u taagan oo musharaxa dhalinyarada meesha fadhido Cabdiqaadir Cabdimalik. Si kastaba ha ahaatee, labada xildhibaan ayaa safar shaqo u yimid dalkan Mareykanka, waxayna halkaa kula hadleen jaaliyaddii Soomaalida ahayd. Sidoo kale waxaa halkaa caawa soo bandhigay heese wadan iyo wacyigelin isugu jira fanaaniinta gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. dadkii goobta caawa yimi oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa u riyaaqay sida ay xafladdu u dhacday. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Mareykanka. halka aad weli nagala socotaanna waa xarunta labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay dhismaha masjidka jaamac ee deegaanka Carreweyn ee Buuhoodle. faahfaahinta warkani mar kale waxaa eegaya wariyaheenna Cali Dhagjar. hay-adda Ikhlaas Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa maanta waxay bilowday dhismaha masjid jaamaca deegaanka Carreweyn ee gobolka Nacin. masaajidkaasoo in badan isagu qabya ahaa, waxaana hay-addu deeq lacageed ka soo ururisay guud ahaan walaalaha Islaamka ee ku nool waddanka dibaddiisa ay maanta ku bilowday masaajidkaasi si masaajidkaasi loo dhammaystiro. lacagtani ayaana waxaa lagu wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi. waxaan ugu horreyn halkaasi si wada jir uga hadlay Sheikh Cumar Soodaani, Caaqil Cali Cabdi Cali iyo waliba qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi. waxayna u mahad celiyeen hay-adda Ikhlaas Foundation deeqda lacageed ay soo gaarsiisay ay inay ka qayb galayso dhismaha masjid jaamaca deegaanka Carreweyn ee Buuhoodle. waxaan joognaa masaajidkii laga dhisiyey magaalada Carreweyn. si aad aragtaanba masaajidka waxaa soo caawiyey oo ballan qaaday inay dhammaystiraan foundation. hay-addaas waxay ballan qaaday inay dadaasho oo masaajidka hadday suurtagal tahay ku dhammaystirto, haddii kale awooddeeda wax ku darsato, wax meel ay haysan mahay waxay dadka muslimiinta ka qaadaso. baahida masaajidka qabaana waa baahi aad u weyn. manaaradii ma haysna, barkadii waxaan ku leeyahay masaajidka barkadu lahaa waa dhiman tahay, safitadu waa dhiman tahay, salaxaddu way dhiman tahay, agdhigii wuu dhiman yahay, malcamadu way dhiman tahay. waad garanaysaan waa mashruuc weyn weeye. ilaa haddii la helo fuliyo ilaa $40,000 buu dib u galaya. laakiin cid walba wax ku darsata ayay leedahay. waxaan leenahay dadkii ka horreeyey oo iyaguna lacagta soo diray baa jira lacag $3,000 oo hawsha ka qayb qaadanaysa, oo iyaguna dad walaalo ay soo direen oo iyagu magaceeda sheeg ma oran. laakiin aanu jecelahay inay dee magacooda qofku wax gashaday masaajidkii ilaahay inaan sheegno aan jecelnahay. waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Faisal Maxamed Cali Soomaahi, Faisal Maxamed Cali, oo lacag uu ka soo ururiyey Allah barakeeyo Kenya oo $606 soo gaadhay. haddana masaajidka lacag ugu maqan baa ka mid ah. taas qaybtan ay ka qayb galaysa insha allahu tacaala. waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. baahidii masaajidka weli way taagan tahay. istaagidda faraha badan iyo tiifiga faraha badan iyo baryada faraha badan hanagu dhicina. ilaahay darti waan idin ku sheeganay, ilaahay darti waan idinkuna xoolo baxsaan. allah idin barakaatu bila tawfiiq. bismillah alxamdulilah tana walilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. sida sheekhu u sheegay ilaahay ha barakeeye, masaajidkaanu idinkala hadlayna waa kii Carreweyn. waxaadna arkaysaan gabyadiisu haddeerto in heerka ay marayso. qolada hay-addu waxay kaga soo qayb gashay masaajidka barta uu hadda taagan yahay, waxayna ballan qaaday awooddeedu waxay noqotay inay ka qaban doonto
waxaan u leenahay qolada ballanqaadka ay noo sameeyeen ilaahay ha ka abaalmariyo dad baa soo gaadhsiiyey marka masaajidka heerka kan uu hadda maray qof walba waxaad soo dirsateen way kugu yaalaan diiwaanka ilaahay bayna kugu yaalaan oo ilaahay isaga yaqaan dee maqsadkaaga wixii aad ula baxday hantidii aad soo bixisay ee aad masaajidkan ugu talagashay waxaanu leenahay qolada masaajidka ballanqaaday waxa dambe ee awooddooda inay ka qaban doonaan ilaahay ha idiin soo fududeeyo annagana masaajidkan waad aragtaan runtii waa masaajid aad iyo aada u weyn horey baan usoo gudbinay cabirkiisa oo labada dhinac ballac iyo gudubba wuxuu u yahay 20 mitir iyo 22 mitir masaajidka qabyadiisu waxay soo socotay muddo sanad ku dhow wuxuuna soo gaaray meesha aad maanta arkaysaan dadkii muxsiniinta ahaa ee halkaa soo gaadhsiiyey ee dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii iyo fikirkoodii iyo taladoodii iyo xooggoodiiba ku bixiyey ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ugu daro waana uga mahadcelinaynaa baryada beytka ilaahay aanu u barinay ay naga ijiibeen ee ay ku soo gaadhsiiyeen halkaas sidoo oo kale waxaa maanta lagu soo biiray hay-adda Ikhlaas Foundation hay-addaas oo labadii kulan u horreysay markaati firkoodii arkaysaan oo goobta loogu dhiibay hawadeenkii masaajidka shaqadiina ay bilaabatay oo yana aad ka arkaysaan halkan inay ku bilaabatay shaqadii masaajidka runtii miisaanka masaajidkan uu leeyahay iyo qabyada ku jirta waa mid aad iyo aad u ballaaran masaajidka xagdhigiisii caddayntiisii safiitadiisii mutuleelkiisii dabgelintiisii minaaradiisii iyo madarisooyinkiisii iyo berkadii dhammaan waa dhiban yihiin si gaar ugu mahadcelinaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation oo maanta beyt hor loo furtay masaajidka Carraweyn sida arkaysa $2,000 bay soo bixisay waxayna soo ballanqaadeen ilaahay idinkii wixii taagtooda inay ka qaban doono masaajidka ama dhammaystiran noqoto ama hadha dhoweeyeen waad arkayseen oo gaadiidkii lacagtii ay soo bixiyeen baa shaqada gaadiidku bilaabay lagu rooyaa niistii waxaan ismi masuul ka tar telefishka caalamiga ee Soomaali Channel magaalada Buuhawde xarunta gobolka Cayn macadiina oo lagu baran doono barashada shariicada Islaamka ayaa dhismihiisa laga bilaabay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn iyadoo culimada diinka iyo waxgaradka ee magaalada Buuhawde ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha macadkaasi faafaynta warkani waxaa inoo haya wariyaha Cali Dagjar qaar ka mid ah culimada diinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhawde waxay booqashay ku tageen deegaanka Dandan ee gobolka Cayn waxayna culimadu ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha macad Islaamiga oo laga dhisay deegaankaasi Dandan oo haatan dhismihiisa la bilaabay iyadoo ardaydii macadkaasi loogu talagalay inay dhigtaan ay geed hoosti ay wax ku dhigtaan waa kan Sheikh Yusuf Cabdullaahi oo ka mid ah culimada diinka deegaanka Dandan oo isagu ku baaqay in macadkan dhismihiisa laga soo qayb galo aan goobtan aad arkaysaan waxaa laga aasaasay macahad magaalada Dandan oo bariga Buuhawde ku taala macahadkan dhismihiisa oo baahda la aasaasay jiritaankiisu ugu horeeyay macahadkan waxaa loogu magacaabay Abi Hurayra ayaan ugu magacaabnay radiyallahu anhu waa arda saxaabiga weyn ee mashhuurka ah waa macahad bixiya culuumta shariicada Islaamka iyo luqada Carabiga dadka laga dhiso waxaa dhigta 79 arday baa dhigta 32 waa gabdho inta kalena waa wiilal macadkani wuxuu hoos tagaa insha Allahu ta'ala macahida waaweyn ee Al-Furqaan Buuhawde iyo Lascaanood manhajkay bixiyaan ayuu bixiyaa waa macahad xaqiiqatan degmadu ay u baahanayd si wanaagsan ay u aqbashay wax badanna ka bedelay warbixintiisa markaa intaa ku soo koobo waxaanu ku bixin jirnay macahadka duruustiisa dhul kira ah iyo madrasad malcaamadeed oo ardaydii ku soo noqon lahayd laga ciliiriyay iyo dhir hoosteed sida arki doontaan insha Allah waxaanu hadaanu deegaankan Dandan nahay aanu dhowaan iska aruurinay xoogaa dhaqaale ah
دقالي عن اسكا عرورني وحو كفيهي سيسكي انا نكو يطالنو افر قول عانو لسانو ومساجد كلا ديريس اه بلوكيت كي يلبن كينا عانو سميسانو ان شاء الله وإلا صدح كون اه يطال كيجي هالكاسو قوي محسنين تا عالم كا يددك مسلمين تا يسماها اتشعيل اقيمها بضان ايان اسو بندق ان هدير عالم كا محان كورا دعالدي سا كفير رسان اني وحنا قلا قبطان وحاري كل علماء دي وضيدنا وايقدن بين دونان وهل دي دونان انها سان ان شاء الله تعالى كسو كوب لها اللهم صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم حان الله يضياشي دقان كا دندن وحان دونينا محد كان ابو هريرة وغمك عدري إن نلقى عاويه ضدك إسلامك أما دلك قديسة أما دبديسة يو ضياشي أنو هزدقانك ضدك يريرا إهاتن قعنت كدق الله هانا حريره يقعي تبينيه إنتا أيو إنك بضبا أما سندك أي صوب لام بدوان رهدي وبماضو إنك بضبا إنتا من كل من لابك وحان رجين إن ضدك إسلامك أما دلك قديسة أما دبديسة إن نلقى عاويه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحكة الماء وحيل أرنو هذا هرولي. أنا أرنو هاتر ما دو أما أرنش الدين كلا قلدي. وحانو شيء يا عالم كا مدد كينا كم كان أما إيشار كينا قبل ده ما حد كهال كاس ما ده بسيم. وحيل قبل هاي تاسينوت. أصلا نادت كم مسلمين تا مسلمين تا إن أيك قايب قاتان اسمه يسا. وحوكتي ولا ليال شيقة صدقة ده إن أنا مالك نقصامي إنه وحوكتي إن حديثة نبيلة سيخسوا عرورتي وحوكتيهن صدقة ده قفك مسلم كأه آخر إيه أبدونك محبوب ترتا أبدونك أنا مالك إيه لاليسا ونفتي سي إيه لاليسا ويالك إيه لاليسا آخرنا نارتك إيه لاليسا إن شاء الله تعالى وحرتين إن إن لقى قيب قاطه وسي حولي إنتي إنك شوكتي إيه inta maqam baa ka qayb qaato anigoo kamida dadka maanta jooga waalidkeena uu kamid yahay amwaada ku aasan magaalada Dandan waxaan ka geysanayaa qayb insha Allah taala waxaan maadkan Abu Hurayra ku darsan doonaa hal laga soo faa'iideysto waa fursad qaali oo maanta taagan maal walba inaad heli war looma hayo cimrigaaguna intuu gaaro war looma haye $1 ninka ku soo darsada ilaahay baa u laablaabaya ila ay noqoto buur buuraha buuraha caalamka buuraha ugu waaweyn ilaa ay noqoto rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ittaqun nara walaw bishaqqi tamra war naarta iska ilaaliya walaw aad iska ilaalisan timir niskeed timir niskeed iska ilaalisan timir niskeed $1 ka yar aad bay oga yartahay soomaa ilaahay waa laba laabaya aad iyo aad baan maxay ahayd aad u mahadsantihiin ala usmaan subaal dakhtar baraka telefishka caalamiga usmaan channel too hole warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntii labaad ee magaalada Nairobi haatana waa naga inta warkana waxa idin la socodsiinayaa ani waa Ahmed Isaaq Cabdi Ahmed Laqaye tan intaynu warkan lamida ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabad galiyo nolol kulanta